السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسور وهذا القليل ديسانيس أمر ولا بكلا سعطان علمي الكمبيوتر كإن برنامج هذا ملتميديا ها ما أنت وحاولنا إن شاء الله وبسيد كسابسان برنامج هذا وحلا سعود وتكريسو سيد فريئة وبسيد كاس انت بدوان استعمال ان شاء الله هذيك نحن كل تلنا ان اد استعمالش وبسيد كاس سبحان كور جينا ان واحد بدنا فائده دونتي تدور برال كنخدو مركو ريسو وحن سوك اننا بروسر كاد كين لهيت كمبيوتر كادا انو حن استعمال جوجل كروم او انت بدون وحيابها ان كسو دكسدو وبسيد كا اين قروا لينكي نو اين سو هوسو ديا جيت يو تو بي سي هرا استعمال اوتوماتيك ويسو بها وبسيد كو كي كدمنا انتر ده ama seer jiraad leh website-ki wuxuu markuu wuxuu kugu soo bandhigaa muuqaalka wajiga uu horeeyso waxa raadinayna hal file ama filesha inta kugu jira tusaalahan waxa raadin loo dhayo trantiga ama wax un raadin loo dhayo tusaalahan software oo fast stone capture laaya oo videoyasha lagu duubo oo tutorial-ka ayaan raadinayna hadii laga helayo markaas ma soo dhawl digreysana mid kale sama u soo degsaday oo fiidiyoyaal aan ku sameeyay haddii dawa kana mid waa portable way mid aad waxaan rabaa oo aan isticmaali doono okay mid kan portable ka hataa soo dejiyo si adina fiidiyoyaasha asaa ku tusaayo insha Allah waxaan gaari jeena fiidiyo waxaan daraacid wax badan inaad ka faa'iidi doontid waa warbixintan wuxuu ku siinaa fast action capture waxa loo isticmaalay iyo systemka loogu baahan yahay waxyaabahaas inuu ku soo bandhigaa waa software aad u muhiimsan oo inta badan aniga cashirada aan ku doobo waana muhiim wax ma loo dhigi karo laakiin cashir ayaa loogu talagalay in lagu doobo maxaa jira meesha ugu muhiimsan waa intan qaybtan system requirement waxa loo baahan yahay windows inuu ahaado xp vista 7.8.1.10 ram kiisa 256 ram hadda 2GB ta ka caalo dhahay diska 20MB ku qaadanay space ka waxyaabaha processor waa Intel inuu qaado 4K fast action capture waa portable way kadibna meesha waxa qoran download qayb kale ta ayuu ku gudbinaa kadibna qaybtaas wuxuu amar ku siinaysaa in lagu download gareeyo waxa iska sugno qaybtan inta waiting uu ku jiraa waxaan rabnaa waiting kas markuu dhameeyo qaybtan asa download ku bilaabaa how did the waiting wuxuu daga get into fast stone capture wuxuu gaara cabirkiisa 3.2 MB intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa hadii aad ku cusubto channel-keena fadlan subscribe like share si dad badan ay u faa'iideystaan casharada kale aan soo dhigi doon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh